بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارتنا داوانا إساي وحاكو سودوان إسان واركة تلفزيون كعالميغا اس بي سي واركة ندين هايننا وحاقوا وين رئيس الوزراء دولة فدرالية الصومالية هي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية كل موحى وكل قاتل قاركم دا بيش عالم كقرمة دا ميدوبي قاركم دا سفيرة دا ودمة دا عاوية الصومالية وكسوغن مقالة مقدشة ciidamada ka socda waddanka Turkiga ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo tababartiinta ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland iyo waliba xiriiriyaha midowga Yurub ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo si wadajir ah waxa ay xarig uga fureen iskuul cusub oo halkaas laga hirgeliyay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada olole aragti wadaaga Hiigsiga caasimada oo dhawaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid. Golaha wakiilada Soomaaliland oo ku balansanaa in la doorto gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka ayaa u baaqday khilaaf iyo waliba in uu buuxsami waayo koranka golaha wakiilada Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo garow ka dhaafuray shir looga hadlayo qorshaha 10 ka sano ee soo socota ee booliska Puntland. Puntland waxa ay go'aan ay ka soo saartay lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmo kadib laga diidan yahay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Intaasi waa wararkan idin hayna waxa u diyaar garoobaysaan wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awood leeyahay inuu saamaxo hase haatee waxa ku soo dhawaanaysaan qadaro adeega ganacsiga.